waa dugsi quraan oo ku yaala xaafadda Muzuri waxaa dhigta ku dhawaad 300 oo arday waxaa loo sheegay inay ka baxaan guryaha ay ku jiraan oo kira ah bismillaahir rahmaanir rahiim wattiini wazzaytuun wa tuur siniin wa haadhal baladil mana haystaan meel kale oo ay dugsiga u raraan sidoo kale wuxuu ku yaalaa dugsigan meel dadka deegaanka ay baahi badan u qabaan in caruurtooda ay bartaan quraanka kariimka qaar ka mid ah culimada ismaamulka Garissa ayaa waxay bulshada muslimiinta u direen baaq ah in dugsigan la garab istaago lagana caawiyo sidii ardayda loogu dhisi lahaa meel ay quraanka ku bartaan dhammaan dadka muslimiinta nala socdaan oo na daawan hayaan waxaan u sheegaynaa halkan inay tahay madrasatul kifaya oo meel quraanka kariimka lagu barto oo lagu xifdiyo laga soo bilaabo 2015 ka ilaa maanta tahfiidkan quraanka ilmaha xifdisiya diinta islaamkana mawaadiic badan buu u dhigaa oo baraa oo fahamsiya ilmaha dhigtaan 260 way tahfiidkan ilaa hadda caruur 20 dan ya ka taqrujeen oo macallimiin ah asaga qaarka meelo kalena macallimiinka tahfiidkan wuxuu anfacay ummadan meeshan degan Garissa xaafadda Waaberi si gaar ahaaneed xaafadda Buule Muzuri tahfiidkan intaas meel kale uu deganay dadkii guryaha kiraha iska lahaayeen waxay codsadeen in meesha looga guuro ummadda meesha deganeed waxay aad iyo aad oola walbahaareen oo oola murgeen taxfiidka mar hadduu meel lahaan ummaddiina la dhahay maaragtay meeshana loo baahday inuu taxfiidkii ka kala kaco uu meesha si kala feero xilq wa isxilqaameen waxay maaragtay taxfiidka in la badbaadiyo maadaama uu qur-aanka faafinay diin iyo dacwo meesha ka waday waxaa loo arkay in meel loo gado barnaamijkaas hadda lagu jiraa walaalaha muslimiinta aanu sheegaynaa taxfiidka marka ilaa hadda lacag $4,000 yuu haastaa waxaa ka dhiman taqriiban lacag maaragtay $10,000 way ka dhiman tahay si meel loogu gado walaalaha muslimiinta markaan u sheegaynaa waxaa loo rabaa meel waqafe oo qur-aanka kariimka un lagu baro ummadda islaamka caruurtooda ilaa maaragtay qiyaama laga gaaro meeshaasaan rabnaa waqaf in wax lagu soo darsado muslimiinta say ogyihiin ilaahay markuu soo dejiyay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun ma gaaraysaan samafalka iyo janna ilaa aad bixisaan waxaad ugu jeceshihiin waxaan codsanayaa oon dhammaanteenba codsanaynaa dugsigan meeshu 4 sano wax noogu baranay meel dadleey u ahaa meeshibaa waxaanala dhahay ninkii lahaa waan dhisanaha laga kaco meel kaloon aadaynana ma laha meel xaafadda ka mid ah oo iska bannaan yaan aragnay meeshana waxaa la dhahay 1,400,000 oo kuna lagu rabaa 400,000 waan haysanaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inta codkayga maqlayso wax kale oo lagu baraayo iyo wax kale oo meeshaas loo gaday ma laha dukaan kama rabno guri kama rabno meel ay muslimiinta un qur-aanka ku bartaan yaan ka rabnaa intii wax la bixi oo ilaahay gacantooda wax geliyey inay nagu soo sadaqaysato dugsigaas ay waqafnimo u dhisaan yaan ka codsanaynaa intaabaan codsanaynaa halkan waxaan ku haynaa arday agooma ah oo firiyana u akhrino waxaan ku haynaa arday tabar daran dadkoodii maaragtay fuqara ah maaragtay bilaash aan ku barayno ilaa 45 arday ayaa bilaash loogu akhriyaa ardaydana waa 260 sidaa daraaddeed dadka muslimiinta ah halkan waa halkii maaragtay lagu gargaari lahaa diinta islaamka ah waxaan idinka codsanaynaa idinkoo sharaf leh inaad halkan soo maaragtay waxaa ilaahay subxaana wa tacaala idin dhiibay aad ku soo hagaajisaan nambarada kor ku xusan ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka ajirsiinayaa culimmada ayaa nala joogtaa iyagana waa idin soo ducaynayaan inta dhulkaas uu dhisan yahay oo wax lagu baranayana qabri haddaa gasha xitaa ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu gargaarayaa taxfiidkan isaga ee maanta ayuu noo baahday maanta waxaa loo baahan yahay macalin iyo arday iyo waalid iyo muslimiinba
ka qayb qaadashada dhisitaanka meelaha lagu barto diinta gaar ahaan dugsiyada quraanka ayaa u baahan in qofka muslimka ah uu ku bixiyo xoolihiisa